galabta hadii allah awood dhaliyo uu ogolaado waxaan duubi doonaa gabay la yidhaahdo kun dhacdaale gabaygan waa iga talo haddaad c b b tahay hadaawan wadnaha ku istaagi doono hadaawanin laakiin gabagaas waa kugu ammaano haddaad daawo karto xasan sheekh maxamuud ha layga gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed oo dhan ha la gaarsiiyo laakiin xasan sheekh maxamuud ha layga gaarsiiyo c b bna ha laga qariyo bismi illaahi raxmaani raxiim xaada gabayga xiisaha murtida xarafka suugaanta xujo laysku dhaafiyo kelmada xulaya taariikhda oon xanaf lahaynaa nin raga lagu xusuustaay ha yeeshee hadday xuma dhashay kula xaraaraato xaaraami eed falay marbaa lagu xabaalaaye xanuunkii i taabtay iyo balaanku xusa sooyaalka xasanow nin qaran loo xusho xaakimaa tahay xigmad ruux leh oo xaajagala ee wax badan xiirsho oo sharafka xeelaynayaan kugu xusuustaay ha yeeshee xilkaad noo sidaa waa xujo adduuni xaqusow tilmaamaayo iyo xukunka diinteenna waa shay xanuun badan dadkuna ku xaragoodaan xaabsoo cun mooyey dadkii xaafid laga waayey xaaraanta iyo boobka way ku xaragoodaan xinjiraha dadkuu taajiro dhiig xalaashaday shan sano oon xisaab iyo la arag sharaf la xeedhaayo ku xadgudubka maatida jirtiyo xoog isugu fanka xirig shacabka xaynxayn u lay qari xogtaad hayso xandhib madaxda qaran iyo sharciga meel isaga xoorta xaniinyaha waxgarad laga qabtiyo xukunka laaluushka kanay xigo kana xagara iyo xulufa beeleedka xilka qaad xabaystana u dhiib xamasha reereedka dad xagxagadka hadal xanaf leh iyo xaajo u gubaynta xinka baahay xagaldaaca qaran xayn ku alalaaska qof xir xira sidii lacag xawilay xarun amxaargeynta xilka yowsan qaadana xabsiga geli xabaashiisa xaggow lacag ka soo qaatay iyo xuuku dayitaanka meydkana xasay ee qabriga toog iskula xaarta jidka xiran bulshada xaaluftiya xaafadaha joogta gololey xasuuqii ka dhacay wadar xabaaleedkii digtooradii la jaray xowda iyo xaqii la duudsiiyey xabaddii galaal iyo almaas xuurta lagu gooyey xanuunkii yariisuu ku baxay xulufadii qaaday xariggii ikraan iyo dilkay qarisay xeerbeegtu xogtii aaminood qaraxyadii xayntii beledweyne ubadkii halkeenniyo u baxay xoogga qarankeenna xog ogaalku sowqireena ay xagatay baaruuddu jubbaland xaquuq malahan iyo xaqiya miisaane xawliga diyaaradaha iyo jara xamuulkooda xamar xaruntii hooyada dalkan la xusin waayaabe gobolladu xaquuqday heleen sooma xaadirin xaqdarrada intaa gaartay iyo xaasidnimadooda xilka odayga laga qaaday iyo xayntii daba joogtay waagay xafiisyada fadhaan kuna xamaashaane haddaan xeer maxkamadeed la marin xaqa ka miisaanta oon tiirka lagu xirin midkii loo xugmiyo toogta qaarnan xabsiga looga tegin boogti maad xalin adigoon xadgudub geysan iyo aarsi xaq u diiday sharciga sharciga sharcigan xaqirin aadniga ee mari xisaabtiisa sharcigan xaqirin aadniga ee mari xisaabtiisa intaas waxaa iigu eg gabaygii kun dhacdaale waxaan idinka codsanayaa gabaygan inaad xasan sheekh gaarsiisaan waa iga codsi muuqaalkana sheergaray haddii uu ku soo gaaro waa haddaad dareen soomaalinimo kugu jiro